السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرم فاتوش فاملي السودة وذا وولاش مفتوش هذا بس أخركم سوء عركتين ما أنت وحن ربنا إنا نطهر من كورونا فايروس أو نيوس عصوب قصوة بحي عبسي عبسي ياس إن أد بربا إنا الله هذا الكوميونيتي كواعي قريدة وفق أسبانا بكوز وحن أنصمي وبرمامجي ذي كوميونيتي سوء هدي وحن نيوس صباحا وانكو قصبنا إنا اللو داق الصومرك هدي برمامج أكو عصوبتا أما جنال كان كوضا سبسكرايب صار إن أصحابت هذا أقدر جنب ليلك فرق برنامج كي سفر كان للدوام بالعبة عشان ده قدر أقول نقص صدع وهدي لها إدمه تركي وحياة بدنا ويسوس على هدي لها إدمه هذا بقى واد أوجدين تلال كي بقى لقعتي تلال بدن بقى لقعتي أمريكا إن وحام كإرادة كي وأس وضع تلالين وقت جه حد لصار عارف بيشي هرمي أي وحال سمي بي من جون بلاو جدي يمي لمات كذي واحد استديو بدن ايو حالي رسكا قادة ماسكي فري انت استلاشي واتسعون كرتين باشار السمر باب اللوضي يا عبالي ير لكن هاوشي واسبدشي وحا حدا الصباحي بندامي بري بندامي وحالو يعني دادكي مركي انتي باشارين سمركي لسكا توري ده سمركي واب بلوه إن ماسكي جلس كتور ماسك من ليت واتو يعني وجيه بدن صامرة هاد إنسايت هذا الاستلاشة هذا عربتي قبت على تحل نو ماسك من ليت واتي قبل عبت استديو فر بدن أو ريستريكشن كلا ليفت جري يعني وحي صارنا على قاعدة all 50 states إن يربوبي مرك واحد عادي واحد ليه كورونا فيروس كي أو وجيه بدن له أي أصور نقضي ولي بواحد لجسر ريبود جري all 50 states لو ما كان حارين كوس باشاك هادو بطو تعود كي نوصل نقرا يام بكوس محاس كيني داتك ولي بحتى واحد لو بقيا باليري ان تلال ناين فرطا داتك تلالا تي واحد كدين يا مالا الهي نو بسو دايبي داتك ان تلال ناين بالو بقيا بكوس حنون كي هرما وان نوعية بدن بولا ايمانا يا مركو عبار سنجوغو مركا all 50 states ايا واحد كا ايما داي ان او كورونا فايروس كي سو كرناي وآد إيه آد وصوكر لي بكوز داد كي سمر كي بي باشالة يان واحن كورو والا سكو دحيا عاي إن عرباديه والا قاطي داد واحا كو تشورا دي يري عرباد مبا قادان ايو كوا سعودو كي كاري قرين ايا او دي عدر كي داد كي كورو دي حتى داد كي اثين قاد داد كي غار داد با وحمق لاي اسو قفكو تلالان ايو كودا عاي لكي مركز محي كليهن waxay ku leeyihiin adiga waxba kuma dhibay career baad noqon kartaa miina dadka kale u geyn kartaa laakiin adigu nasti waxba kama dhibay laakiin waa la sheegay dad cirbadihi qaatay inkastoo yar yihiin oo ku dhacay coronaviruski marka maxaa dhacay waxaa la soo celiyay mask mandate studio qarkood hadda waxa u horeysa Los Angeles waxay dhahayaan inside outside my indoors wa indoors yani gudaha markaad ku jirtid maskiga waa in xirata because hadduu sidii hore u break gareeyo oo xanuunku uu u bilowdo waxa waa cabsi weyn because hadda shaqooyinka baa lagu noqday wadanka inuu furmaa la rabay waxyaabo badan baa la rajaynayaa inkastoo dadka I think waxa la 48.4% dadka way istaagaan boqolkiiba 48.4 way istaagaan yani ama hal cirbad buu qabaa ama wuu wada qaatay still ayadoo saas tahay waxa u daran dadka aan yaani dad waxa still 48 wali ma joogtaa halfway lama joogo halfway almost halfway way marka maxaa keenaya waxa keenaya dadkaas aan istalaalin iyo dadkii istaxjir runta hadaan ka hadlo hadda aniga soo turki ma joogin ee mask mandate kugu jira wali bi ticket baa la siinayaa leeyahay een ilaahay amradi waa bini aadamku aad buu maskaxdeena yani capacity ga aad buu yartaa because markaan talaalka qaatay oo banaanka u baxay waxaan hilmaamay inuu corona jiro totally when forget gree waa hilmaam bal fiir anaka dhan daciifnimadeena ba fiir fiic yani sidoo qofku maskaxdi baa xal gree jaa hadda talaalantahay waxba kaama dhibayo xanuunku it's okay to go awlna guriyaha ku xirxirnaan allah waxa ay bini aadamku yaraan badana hadda turki markaan joogna turki waxa la sameeyay soomaaliya dawlad iska yaa still dadba mask waxna halka soomaaliya no mask yeah dad iska xirxirinaya because of safety gooda u baqayeen meelaha qalkood waxa la dhigay dawladda ay meelaha ka greece waa inaa xirataa laakiin general lama xirin jir turki ticket baa la siinay hadda kor waxaan xasuustaa waxaan raacay tren dadka iska socda mask bay wada xirtaan anigu ilaa kaygi waan soo xirmaa sa
وحقك نبولي سوء أكتاك والي فيرنا صاحي جابك أنت سواق هذا دو أنت كبحية أنا أفك بيسو أصدق صاحي فيرنا والحجاب ويقصر رعاية دو ويقصر رعاية because I was not ready ترين الرعانتا أنت اللي وحا لقولها تقد كأدونك اللي قولت شنا ولو قناحايا حجابك أفكي سأسكو علنا ويقصر رعاية ويقصر أصدق صاحي so شو مركو حقو فهمي إلا هي إيقا إلا صاحي ما يبشقض وكبحي لكن I knew ساس مركو أنا وين أفكس كرينا أنا إفيرنا because ماسك محلنا ضد كيرو الإحتاجنا marka wadi marka hadda Los Angeles ugu horeys stadium badan ba ku soo biiray doona sidoo kale Nevada state ka lada waxay ba ayada waxa way gargaar bay codsatay dawladdi bay bahe gargaar ay codsatay tir hey naga soo gaar we need help and because of yani hanunki ba break out gray so woof so marka waxay u baahdeen dawladda caawinteed qofka dawladdu marka caawin weydiistana waa very serious yani meaning cases koodi ba aad u batay oo waxyaabo badan bay rabaan soo waxa lagu leey stadiyada qaar kood waxa laga yaaba restriction key lagu soo celiyo waxa laga yaaba in waxa dhan oo wax sameeya waa governorka governorada inay power koodi ay cishteen hadda Minnesota I think restriction key uu qaaday emergency something uu isticmaalay qudishan joog markuu qaaday yani restriction markuu qaaday wali wuxuu haystay power oo aha awood wuxuu haystay in uu markuu rabo wax soo rogi doono awoodiiba iska joojiyo yani laakiin wuxuu shardi la galay waxyaabo badan ku bedeshay fahmaysaa soo waa lagu haystay state ka dhahay yani special republican yani awood baad lagu haystayo aad rabtaa wax yar marka aragtay bum inaan ku soo baa uu joojiyo emergency uu iska qaaday wuxuu haystay ilaa iyo waag u bandhaamiga soo uu soo bilaabanay buu haystay marka waxa laga yaabaa stadium badan inaan arki doontiin insha Allah maskiga inay soo rogaan in dadkii waxa lagu boorinayaa inay talaalkii qaataan because talaalku waa muhiim sidoo kale waxa aan bilaaban doontaa yiri in stadiumada iskuulada ay require ka dhigaan hadda Ohio way diiday way bankareysay waxa la rabay in ay iskuuladu iyo ay vaccine-ka iskuuladu inay yacni furayaan inay dhahan qof talaalnay nooma iman karo laakiin hadda Ohio first state oo bankareeyay way diiday waxay dhahdeen ma ku require green card because very bad why because dad badan waxa jira aan rabin ilmahooda inay talaalaan marka dib bay ahaanaysaa haddii stadiyadu ay yacni iskuulladu soo rogaan laakiin wax badan baa isbedeli doona shaqooyinka soo rogi doona iskuulada hadda ohay hadday bankareys stadiyada kala raaci doona oo yacni waxay sameyn doona require ay ka dhigi doonaan because dee haddii inta classroom-ka lagu noqdo ardaydii dhan noqoto macallimiinta soo tahay xanuunkii baa la isku ridaa soomaan soo marka soo duceeyo insha Allah xanuunkan Allah naga dul qaado bar wixii nigu soo ku saabsanay akhbaar iyo stadiyadaada hadduu ka mid yahay stadiyada mask requirement taado inta isku ordaysaa dhaw inta lagu qabto tigdiya lagu dhajin insha Allah way nisoo sheegaya haddii ilaahay idmo dee talaalkana haddaa choice-kaaga u aragta inuu ku fiican yahay ilaahay baa xanuunka protect gareeya dee naftaada protect gareeyo qal talaalka iska qaaday alxamdulillaah ilaa waxba nagu gaarsiin haddana waxa nagu rida waan qaatay waad ogeydeen dee soomaa intii ila socotay intii aan ila socona hadda hadda ogaaday fatuush ayaantay baxaysa bay iska siis saxaabtayda aad bad mahadsantihiin mawduucyadan iyo kuwa lamida intaan dib ugu karin doono waa fatuush family oo ku dhahaysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.